كدي مركي سعدي لا سودا في براها بلشدا يا قبسدين مو قالو تليها حبسي قد حي يا حمر جنرال محمد شيخ عمر حرسيلي او بوكان محبوس اها او لغو دبيبا يي ميد كميدا اسبتالدا مقدشو كلا بحيا اهلدا بوكان كا ايا شيغي ان مركي جنرال حرسيلي او لب حي بوكان كا او غير يودي ديا يغو او شيغي ان ان لا اسي دونين الا انت عدالدا لغا مرسين ايو جنرال كي كدن بي فالكاسي inta kadib ayaa maanta war ka soo baxay taliska ciidamada asluubta ee Soomaaliya waxa lagu sheegay in gabi ahaanba shaqadii laga joojiyay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar General Maxamed Sheikh Umar Xirsiile sida uu warbaahinta u sheegay gaashaan la dhexe Cabdi Qani Maxamed Qalaf oo ah afayeenka ciidamada asluubta ee Soomaaliya shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ee dhacdo dhacday 16kii bishaan bisha 12aad 2019ka ee waxayna ku saabsan tahay ee marxuum Hassan Kutun Alasu oo ku geeriyooday 16kii bisha ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martini isbitaalkaas oo isbitaal dawladeed horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday ee Hassan Kutun Alasu aad iyo aad baa taliska asluubtu uga xun yahay oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa ee waxaa ka mid ah maamulada xabsiyada dalka kow ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka labo waxbarista iyo dib u bulshaynta maxaabiista saddex dhowrista xuquuqda aadanaha afar ilaalinta hay'adaha dastuuriga shan difaaca dalka iyo sugidda ammaanka waajibaadka ciidanka asluubtu maadaama uu saayahay boolisiga dowladda iyo kan asluubta midna kuma jirto in maxaabiista si sharcigu qabo si aan ahayn loola dhaqmo maxaabiista waxaa loo sameeyaa waxbaa la baraa cunto fiican baa la siiyaa biyo nadiifa la siiyaa sariiray ku jiifsadaan telefishinno ay fiirsadaan dadkoodu waa u yimaadaan axadda iyo arbacada ma ahan dad la cadaadiyo taliskuna ma cadaadiyo mana ili ma naarayno mana dhibaatayno waxaan caddaynaynaa Xasan Ilaahay hawu naxariiso wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa la yimid meelo kale ku dhintay wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo Martini way caddahay taas qodobka kale taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaas u dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyay maanta oo taariikhda 18kii bisha taliya xabsiga dhexe wuxuuna magacaabay guddi dhanka kale taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya ayaa guddi u saaray baarista marxuum Xasan Kartuun Ulusow oo ka mid ahaa maxaabiis ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar isla markaasna uu geeriyooday xanuun soo wajahay iyadoona dhinaca kale taliyaha ciidamada asluubta uu shaqada ka joojiyay taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar.